waxaan noo yimiday mas-uuliyiinta ugu sarreeya jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka labada xisbi qaran hoggaaminkooga waxaa lanaga codsaday waxay ahayd in sidii hore lagu galo dibna la ysku soo noqdo dhalinyaroweynta haweenka sharafta leh dhammaan waayeelka halkan isku yimiday marka hore waxaa inagu salaami nin walba martabadiisa waxaa inagu salaami salaantii ahlu jannaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa aad baan inagu soo dhowaynayaa aad baan ugu faraxsanay maanta halkan in laysugu yimaado iyadoo loo dhan yahay xildhibnaanimada labada gole iyo duqeyda haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyadoo loo dhan yahay hawshan iyadaa maanta warmurtiyaadkeegana dambeysu daabraan jacsa akhrii doono arrintani waa arrin fac weyn weeye waa arrin muddo badan soo socotay weeye waa arrintii labada kun iyo kowdii weeye allah yaraxmeen maxamed xaaji ibraahim cigaal waa arrintii labada kun iyo shantii weeye mudane daahir ayaala kaahin waa arrintii mudane siiraanyo waa adinta maanta uu gacanta ku hayo mudane muuse bihi cabdi haddii aanu nahay odayaasha matalayay odayaasha beelaha gada buurse ama galbeedka jamhuuriyadda Soomaaliland innagoo Soomaalilana innagoo kuwii dhisaya innaga oo kuwii dhaqaya waxaan uga fadhinay waxay ahayd arrintaa qaangaarka ah ee raggii maalintaa dhashay kuwaa talinaya makrofoonka haysta ay yihiin in wixii arrinkii lagu ballamay u dhalo ayaan hoggaan inaga ahay waa la noo yeedhay waan la kulannay waxaa lanagu yidhi maantana sidii hore ha lagu galo waxaanu ku nidhi maya tala hallaka waxaanu nidhi waxaanu nidhi waxaanu nidhi waxaa noo yimiday mas-uuliyiinta ugu sarreeya jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka labada xisbi qaran hoggaaminkooga waxaa lanaga codsaday waxay ahayd waa in la sheego wixii la codsaday waxaa lanaga codsaday waxay ahayd in sidii hore lagu galo dibna la ysugu soo noqdo annagu haddaan odayaashiinay arrinkaasi waa noo cuntami waayey waxaan idhi dhaxlayaal baanu nahay baanu nidhi kuwii talinaya maalintaa ma nihin kuwii labada golo ku jiray ma nihin kuwii salaadiinta duqeydahaa ma nihin annagana waxna daba taagan dadkii hawshan inay wax ku helaan doonayaana daba taagan sidaa awgeed saddex iyo labaatan ka yagani ma qaadi karo wariisadii gada buursi wixii uu lahaa halan kama qaadi karo umana geyn karaan waxaan rajaynaynaa in arrinta dib loogu noqdo madaxweynaha iyo ciddii u heliyay inay dib ugu noqoto waxaan rajaynaynaa in arrintaasi cad oo hufan loo galo waxaan rajaynaynaa in tuhun iyo far isku fiiqa faraha badan le Soomaaliland ka jira tii saaraysay waa in arrintaa dib loogu noqdo qof walba wuxuu leeyahay oo helo wey marka waxa la kala ridanayo waxbaa faraha la fiiqfiiqaa dadka meelaha lagu tiirtiiriyaa waa annagoo Soomaalilana waa annagoo kuwii dhisaya waa annagoo kuwii lahaaya waa annagoo kuwa aan marraba la fujinayna ayaan waxyiga u fadhina
هذه أدوات ما سنتين أنت هذا البنيو ما نوجيسي ورمتيات كالآخرة يا تغيدي يا تغيدي تكى جوري هكنا وحوي كهلنا وحوي شجعن هذه هذه أدوات ما سنتين دل يور أدوات هو وين هو ما سنتين وأن نقول بقادين إنه وحوي وحنكو صقنا نديا هستوي لك يا هوا صور رعوها كالهري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه أدوات ما سنتين